goobaha laga dareemayo ciidda nagu soo aadan waxaa ka mid ah suuqyada xoolaha oo ay dadku ku mashquulsan yihiin iibsashada xoolaha udhixiyada intooda awooda. Halkan waa saylada xoolaha ee xerada qaxootiga xagar dheer. Arigu wuu badan yahay, hadda zaa'id uu badan yahay, qof kasta neefka u joogu iska keensada. Tiro badan oo ari ayaa halkan la keenay, waxayna bulshadu ku kala aragti duwan yihiin qiimaha ariga lagu kala gadanayo. Dadka xoolaha keena ayay raqiis la tahay qiimaha neefka ariga lagu kala gadanayo. Suuqana isbeddel fara badan baan ku arkayna oo jaam ah. Aniga waxaan ka imaaday degmada Wajar, ariga qiimihii aan xagga kaga soo qaadnay qiimo ka hooseeya yuu joogaa, yuu xagareer ka joogaa. Marka taas awoodeed waxaa sababay koronaagi ariga meesha u safray kulli jaam baa noqday. Wax kala socda ma laha, wax la gadanayo iyo wax kale la kala garanayo ahayba. Suuqa ariga inuu xariisan yahay iyo in la gadanayo la kala garan leh. Marka sidaas awoodeed waxaan u maleynaa cudurrada iyo wax saa inay jaamka keeneen. Qiimaha ba ka ficnaaba. Kiyaga laga soo gadaaba yaab ka ficnaaba. Hadda meeshan waa la khasaara, in la khasaara gadiin la celiyo labada sana ayaan u taaganahay. Okaa. Salaamay Saciid. Waxaan salaamayaa Soomaalida oo dhan, waxaan la wixislaa oo dhan salaamayaa. Inuu Ilaahay barakeeyo, Ilaahay ciid wanaagsan wadu cudurka la ka dulqaado. Sidii ay ahaan jirtay suuqii jaam buu noqday. Waxaa ka dhigaynaa koronaaga iyo wadadadii wax loo kala gudbin jiray waaye yaa ka dhigay. Marka waxoogaa jaamaa jiray, inta uu ka imaaday, inta uu ka imaaday, argi Soomaali baa imaaday, wax kale iska daa. Marka jaamkaasaan ugu jiro, xoolihii wixii lagu soo qaaday iyo wixii waa iskeeni laadahay, ma celisaan, minaa khasaarana inaan celinno. Balse dhanka kale dadka xoolaha gadanhaya ayay qaali la tahay sicirka neefka ariga lagu kala iibsanayo. Ariga carkow maraya maanta iiddii waxa u yaalay ma waa yaabanna, waxa la goostaalalaa la gooya haa qal qal way ariga. Suuq maxaa u maatay? Suuqa neef ari aan doonay waaba laatii aan watay iyo wax laleeyahay waxas leeba maaha. Meeqa kusoo talagashay maqaana lagu leeyahay? Adigu waxaan rabay wax shan iyo meelaha lix wax u koreeya inaan helo. Hoosee sideed ay ku leeyihiin? Sagaal toban. Orgu waxaan arkaa hadda meesha joogo ilaahay 11 neef lagu rabaa. Haa 11 kun. Waan yaabay marka. Ali way ariga. Waka kor buu u socdaa. Ariga dhowr iyo toban kun, laba iyo toban kun, saddex iyo toban kun baa ariga weyn laga dahayaa. Neefka u hooseeyo 6500 kama yaro, waa wax yararka hadda garo. Marka arigu wuu nagu kacsan yahay, xooluhu way kacsan yihiin, geelu waa kacsan yahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, allah noo barakeeyo. Aad bay xooluhu u kacsan yihiin. Arrafadana ugu wacan, laakiin intii arrafadooda bil ka hor uuba soo kacaba, laakiin maanta ugu darayn. Waxaan ku soo gaday neefka u koreeyo 11 kun, 500 hadii la isaar, 200 hadii la isaar, 100 hadii la isaar, suuq joog baan waa iska qaadanaa lacagahaas. Marka kan u hooseeyo 6500 igu fadhiya. Kuwa u koreeya 12 qaar baa ku fadhiya. Maya may arigu raqiis ba, wixii dhiig leh waa qaali, wixii buurano arrafo galo oo geesahoodi iyo dhagahoodi qaba waa qaali, laakiin waxaan raqiiska oo waxaan arrafada galayn. Si guud qiimaha suuqa ariga xerada qaxootiga xagar dheer waa uu fiican yahay, balse waxaa jira dhaqaale yari saameeyay bulshada qaybahooda kala duwan, iyadoona sanadkan aysan imaanin muxsiniin badan oo xilliyadan oo kale ka farxin jiray masaakiinta una udhixiyeen jiray. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Istaa, Dadaab.